qoraabobe yuusuf ducaali ayaa si aad uga jawaabay hadalka soo yeeray taliyihii booliska ee ugu dambeeyey xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay maxamed siyaad barre kaasi oo sheegay inay xaq ahayd xasuuq ay dowladda siyaad barre kula kacday gobollada waqooyi ee xilligan ah jamhuuriyadda soomaalilan godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabaye weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyo weyntii cabdiraxmaan guulwade isku hallayn buu shalay u hadlayayo cabdi iidaan maansadiisii daadwarare ee deeleydii ku jirtay ayaa waxa ku jiray waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hallayn ma dambaabidhee garo ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaraynay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay waanay mutaysteen xaqna way u lahaayeen ninkii waxaa ku hadlayay ayaa yidhi waan iscasilay maalin kadib ayuu madaxweynuhu ka aqbalayo mid ay isku kafad yihiin oo dalxa laydhaa ayaa loo magacaabay meeshii. Horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas, dee annagu waaye arag baanu ahayn, waanu u soo joognay nidaamkaas. Maxamed Siyaad Barun baa dhintay, Cali Samatarun baa dhintay, laakiin tii dadkii dadka dhagarta ka galay dee waa kuwa hadlaya. waxaa dhagartaa galayna wuxuu ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeedna wuu dhaqan yahay. Dhinaca kale, qoraabobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka codsaday xukuumadda Soomaalilan in gebi ahaanba la joojiyo wadahadallada u dhexeeya Soomaalilan iyo Soomaaliya. waxaana ugu baaqay dowladdu inay ka shaqeyso sidii maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg loo soo istaajin lahaa Jeneraal Guulwade. ma jiro horfadhiisi loo horfadhiisanayaana, ma jirto xukuumaddan waxaanu ka doonaynaa wixii halkan kale kaga gudboon kaga beegnaa inay ka yeesho oo ay maxkamadda caalamiga ah u gudbiso isagaa markhaati isugu filan, isagaa isugu filan caddayn wax layaal wax loo baadi doonaya ma jirto. hadalka qoraabobe Yuusuf Ducaale ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli bulshada Soomaalilan ay si weyn uga gadoodeen hadalka ka soo yeeray taliyihii ugu dambeeyey booliska ee xilligaa dhacaysay xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Siyaad Barre. Saciid Faarax Xagjar, Warkooreal TV, Hargeysa.